24 bisha Ramadaan waxa dunida soo maray dhacdooyin badan oo taariikhda Islaamku wax ka bedelay. Waxaana ka mid ah dhacdooyinkaas geeridii Ibn Khaldun, soo dejintii Qur'aanka Kariimka ama kitaabka Furqaan, geeridii Imaam Musanni, iyo dagaalkii Yuhuudda iyo Carabta. Ramadaan Kariim, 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 Shahrun Azim, Azim. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada barnaamijka Baro Taariikhda Islaamka bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo ah mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinkii dhacay bisha Ramadaan iyo dhacdo walba maalintii ay dhacday. Maanta waa 24 bisha Ramadaan, kaliya waxaan soo gudbin doonaa waxyaabihii dunida Islaamka ka dhacay maantoo kale. Maantoo kale 24 bisha Ramadaan sanadkii 20aad ee Hijriyada waxaa la dhameystiray dhismaha masjidka Camar bin Caas oo ka mid ah masaajidda ugu qadiimsan guud ahaan qaaradda Afrika iyo gaar ahaan dalka Masar oo uu masjidka ku yaallo. Maantoo kale 24 bisha Ramadaan sanadkii 264aad ee Hijriyada waxaa geeriyooday Imaam Musanni oo ka mid ahaa culimmada ugu waaweyn ee dunida soo maray, soona saaray arday badan oo caalamka cilmi ka buuxiyey. Maantoo kale 24 bisha Ramadaan sanadkii 808aad ee Hijriyada waa maalintii uu geeriyooday Allah u naxariistee shakhsigii lahaa oraahyadan gudayshada qariban ee dadkii hore ma aha inay iyagu soo noolaadeen, laakiin waxay ka dhigan tahay in kuwa nooli dhinteen. Waqtiga tegay iyo mustaqbalku waxay isugu eg yihiin si ka badan siday isugu eg yihiin dhibcaha roobka. Waa maalintii uu geeriyooday Allah u naxariistee Abu Sayyid Cabdiraxmaan Ibnu Khaldun. Wuxuu ku dhashay magaalada Tunis oo hadda caasimad u ah waddanka dhaca waqooyiga Afrika ee Tunuusiya. Wuxuu ahaa taariikhyahan, filosofi siyaasi ah, qaadi dadka kala xukmiya, aqoonyahan bulsheed, qoraa'i dhaqaaliyahan. Ibnu Khaldun wuxuu leeyahay buug caan ah oo looga shidaal qaato dhisidda dowlad ay shacabku ku taamaan kuna tanaadaan, buugkaas oo la yidhaahdo Muqaddimah. Sidoo kale buuggan ciwaankiisu waa Muqaddimah Ibnu Khaldun. Wuxuu qoray sanadii 1377 miilaadiga. Ibnu Khaldun buuggan waxa uu kaga waramayaa sababaha keena dowladnimada, burburkeeda, iyo marxaladaha ay marto marka ay abaadi rabto. Waxa uuna wax ku bartay isla magaaladii uu ku dhashay ee Tunis ilaa uu ka qalin jabiyey jaamacadda Saytuuna oo ka mid ahayd jaamacadihii Farkutriska ahaa ee waqtiga dunida ku yaalay. Kadib waxbarashadiisii waxa uu hayaamay dalka Masar oo sultaankii Masar Abdaahir Barquuq ku soo dhaweeyey Qaahira, waxaana loo xil saaray inuu garsoor ka noqdo madhabka Maalikiga oo halkaa wuxuu degnaa in ku dhow rubac qarni. Wuxuuna geeriyooday Allaha u naxariistee sanadii 1406 miilaadiga oo cimrigiisu wuxuu ahaa 76 sano, waxaana lagu aasay qabuuraha Suufiyadda oo ku taala waqooyiga magaalada Qaahira. Reer galbeedku waxay yidhaahdaan Ibnu Khaldun wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa ee dunida soo mara. Waxayna dhaheen Ibnu Khaldun wuxuu soo saaray falsafada taariikheed, falsafadaasna waa midii ugu weyneed ee bini aadam uu gaaro cusuraha haba isbedelaane. Sidoo kale waxa reer galbeedku yidhaahdaan waxyaabihii uu soo alifay Ibnu Khaldun waxay ka mid yihiin wax la alifaa midkii ugu muhiimsanaa uu bini aadam gaaro. Maantoo kale 24 bisha Ramadaan waxaa la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka ah ama kitaabka Furqaan. Maantoo kale 24 bisha Ramadaan sanadii 1383 Hijriyada oo ku beegneed 12 Oktoobar 1973 ayay Sacuudiga, Kuweyt, Qatar, Baxrayn iyo Imaaraadku ku dhawaaqeen inay joojiyeen dhoofinta shidaalka ay u dhoofin jireen Maraykanka iyo Holland iyagoo iskarabsanaya, xilligaas oo aad u socday dagaalkii Masar iyo Shaam ay kula jireen gumaystada Yuhuudda, kaas oo soo bilowday 10 bishii Ramadaan ama 6 Oktoobar isla sanadkaas. Saaxiibyaal, halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeeni maanta. Waxaan rajayntoona inaad la socon doontaan barnaamijka Baro Taariikhda Islaamka bisha barakeysan ee Ramadaan 25 bisha, 26 bisha, ilaa maalinta ugu dambeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan insha Allah.